سيناي waa mid ka mid ah xaafadaha magaalada Kismaayo waxa ay sidoo kale ka mid tahay xaafadaha sida daran ay saameenta ugu yeesheen daadadkii roobka ee dhawaan ka daay gudaha magaalada balse xaafadan ayaa xaafadaha kale waxa ay kaga duwan tahay in aysan weli helin wadooyinkeeda wax dayactir ah kadib markii uu burbur xoogan u geystay roobkii deerta ee dhawaan ka daay magaalada hadaba قليف شيخ يوسف او كاميد احداد كدقن حافظاني ايا تلافشن كجوبالان او غوارمي لباتده لغو قبو مارستا ودوين كحافظها كواسي او ولي او كموغدو بوربوركي اي او جيستين داداد كيروبكا مركو كواعد وحا كاميد احداد كدقن حافظان لنهان تي وددان لباتوين اي وحاوي نغسو قادو لبا قارهان حليدا روبكا godadka ku muuqda iyo godka kale ka sheeyaba todoba geed run ahaantii waxa weeye baabuurtu aad bay u dhibtoodaan bal iska daa meel la maro malaha oo mararka qaar waxa dhacda in waxa weeye intaan ka lugeyna halkan todoba geed inaan la ku tagno suqaasiin iyo meel ka fofog waxa weeye iyadoo la laayahay waxa weeye meel la maro wadada waa wado halbowla oo isku xidha laga soo bilaabay New Kismaayo boqolka guri ilaa iyo kuba ilaa iyo suqasiin ilaa siinay intaas isku xidhaa marka waa wada aad muhiimsan dowladda hoose waxaan ka codsan lahayn inay waxa waaye cid walba oo barnaamijtaas ka naga caawin karto inay waxa waaye wadada hagaajiyaan oo ay ka qayb qaataan sidii waxa waaye loo hagaajin lahaa Nuur Muxiddiin Cali Raadi yahay telefishka Jubaland Kismaayo.